waxaa laga yaabaa in badankiin ay la yaab idinku noqoto inuu dunida ka jiro waddan la yidhaahdo Surinaam. Waxaa kaloo la yaab idinku noqon kartaa markaad ogaataan inuu yahay dal muslima. Waxaa kaloo la yaab idinku noqon doonta markaad ogaataan in qayb ka mid a muslimiinta dalka Surinaam ay salaadda u tukadaan jiha khilaafsan qiblada. Dalkan waxaa lagu tilmaamaa waddankii la yaabka iyo kala duwanaanshaha diimaha iyo isirka. Warbixintan waxaan idinku soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan waddankan muslimka ee kulansaday arrimo badan oo la yaab leh. Dalkan magaciisa rasmiga waa Jamhuuriyadda Surinaam. Waa waddan madax bannaan oo ku yaalla bariga qaaradda Koonfur Ameerika. Caasimaddiisa waxaa la yidhaahdaa Paramaribo. Dhinaca bariga, waddankani wuxuu xuduud kale leeyahay waddanka French Guiana. Jihada koonfureedna wuxuu xuduud kale leeyahay dalka Brazil. Dhinaca waqooyigana waxaa ka xiga badweynta Atlantiga. Surinaam waa waddanka ugu yar qaaradda Koonfur Ameerika dhinaca tirada dadka iyo dhulkaba. Tirada dadka degan dalkaas ayaa ka yar nus milyuun. Badka dhulka dalka Surinaam waa 156,000 oo kiilomitir oo isku wareega. Inta badan dadka reer Surinaam waxa ay ku nool yihiin 200% oo keliya dhulka dalkaas, halka dalka intiisa kale uu ku dhowaad 80% uu yahay kaymo isku xiran. Waagii hore dalkan waxaa loo aqoon jiray Amsterdamta cusub, maadaama waqti dheer ay Holland gumaysanaysay. Ilaa maantana luqadda rasmiga ee dalkaasi waa afka Hollandiiska, taasoo ka dhigaysa Surinaam waddanka keliya ee ku hadla afka Hollandiiska ee ku yaalla qaaradda Koonfur Ameerika. Surinaam waxay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Holland sanadku markuu ahaa 1975. Ciyaartoy badan oo kubadda cagta oo u ciyaari jiray dalka Holland waxa ay asal ahaan ka soo jeedaan dalka Surinaam. Ciyaaryahanadaas waxaa ka mid ah Frank Rijkaard, Edgar Davids, Patrick Kluivert iyo Seydorf. Dhammaantoodna waxa ay horey u mataleen qaranka Holland. Waddankani wuxuu hoggaaminayaa dhinaca kala duwanaanshaha isirka iyo diimaha. Tirada ugu badan ee dadweynaha Surinaam asal ahaan waxay ka soo jeedeen Hindiya iyo Bakistaan. Waxaa ku xiga Afrikaanka loo yaqaano Maroniyiinta. Waxaa ku soo xiga dadka asal ahaan dalkaas loogu yimid. Waxaa ku soo xiga dad kala duwan oo markii hore ka yimid bariga Aasiya. Waxaa kaloo jira dad laga tiro badan yahay oo dalkaas deggan oo isugu jira Hindida cascas iyo dad kale oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Yurub, kuwaasoo ka yar qiyaastii 200%. Kala duwanaanshaha isirka dadka Surinaam waxaa sabab u ah gumaystihii Holland oo dalkan markii hore ka dhigtay beer uu isagu leeyahay. Wuxuuna gumaystaa Hollandiisku shaqaale beeraha u fara ka keensaday meelo kala duwan oo caalamka ah, gaar ahaan Afrika iyo waddamada Shiinaha, Indonesia iyo Hindiya, kuwaas oo uu qaab addoonsiga ku keenay dalka. Arrintaas ayaana keentay kala duwanaansho kale diimaha shacabku ay aaminsan yihiin. Sidaas darteed, Surinaam waxaa lagu sheegaa inuu yahay dalka ugu badan ee ay dadkiisu diimo kala duwan haystaan. Diimaha ugu badanse waxay kala yihiin Islaamka, Hinduuska iyo Masiixiga. Sidoo kale waxaa laga helaa dad haysta diinta Buddhismka, kuwa caabuda sanamada, kuwa caabuda qoraxda iyo dabka, iyo diimo kale. Waxaana la sheegaa in dhammaan diimaha dunida ka jira dalkan laga helo, iyadoo tirada dadka dalkani uu yahay mid aad u yar. Dalkani markuu xorriyaddiisa ka qaatay Holland wuxuu noqday dal dimuqraadiya, laakiinse 80-meeyadii waxaa dalka Surinaam xukun milatari kula wareegay hogaamiye la oran jiray Petrus, wuxuuna dalkii u beddelay waddan hanti wadaag ah. Holland oo arrintaas ka xanaaqday waxa ay ka jaratay mucaawinadii iyo deeqdii dhaqaale ay siin jirtay dalka Surinaam. Taasina waxay sababtay inuu dalku galo xaalad adag oo dhaqaale xumo iyo cunto la'aan soo wajahday shacabkii, waxaana dadka badankood ku khasbanaadeen inay dalka iskaga cararaan. Shacabka dalka dibaddiisa u qaxay xilligaas waxaa lagu qiyaasay in ka badan 300,000 oo qof, waxayna hadda dadkaasi ku nool yihiin badankood dalka Holland, dibna uguma soo laaban dalkoodii hooyo. Markaas kadib waxaa dalka ka dhacay isbeddel weyn oo dhinaca qaab dhismeedka bulshada ah, waxaana aad kor ugu kacay tirada dadka muslimiinta. Tirada dadka muslimiinta ayaa markii hore ahayd 200%, haddana tirada muslimiinta waa ay ka badan tahay
صدن إيشان بقول كيبا كرر كتراد المسلمين تا وحا السببي لور أهرمود ترانت المسلمين تا أو بضطي وقت غاز إيا داد بضان أو عصوب أو كوقان عيسونا غالي دين تا إسلام كا غار أهانا داد كا أفريكان كا إيا داد كا أسلاحان دالك اللوويمد ساند كماركو هاكون سغال بقول سغاشن يليحدي سرنام محا يكو بيرتا أورك إسكاشيغا ودامادا إسلام كا دين تا إسلام كا وحالوغو تريا ديمها أغو قديمسن أي دالكن سوا غالي وحانا فيديتان كا دين تا إسلام كا سوابو أها أدومادي أفريكان كا أها أي هولان دالكن أوكان ستايني أغا شاقيان براها سنكورتا قحوها إيشاها قديد دا عيالاشا يد اسمها ودوين كلاميغا قرني يلحيو تبناد إيو سيدو كالي هنددي إيو اندونيسيان كي وغميستي هولان دالكن وكاني قرني يتدوي تبناد إيو سيدي تبناد waxa sidoo kale fiditaanka diinta islaamka ee dalkan qayb ka aha dufcad cusub oo muhaajiriin ah kuwaas oo ka yimid dhulka Sham qarnigii 19aad inkastoo ay badan yihiin tirada muslimiinta Suriname taariikhdoodu ay fog tahay haddana muslimiinta Suriname waxay leeyihiin qisooyin la yaab leh oo ka duwan dhammaan wadamada kale ee caalamul islaami muslimiinta Suriname ayaa gudahooda u qaybsama kooxo iyo firqooyin badan kuwaas oo badankood uu ka dhaxay tartan iyo ishaysi dhexdooda qaarkood waxay leeyihiin caadooyin iyo dhaqamo la yaab leh fogaanshaha dhinaca juqraafiga ee dalkan iyo inuu dhexda kaga jiro qaarad aqlabiyada dadkeedu ay haystaan diinta masiixiga ayaa dalkan Suriname ka dhigay dalka go'doonsan la falgelida muslimiinta kale ee caalamka waxay arrimahaasi sababeen inaanay dalkan soo gaarin dacwadda islaamku iyo culimada diinkuba arrimahaasina waxay muslimiinta guud ee Suriname ka dhigtay kuwa laga tiro badan yahay oo u sii kala qaybsan kooxo colaadi ka dhaxayso sida kooxaha qaadiyaniinta iyo bahaayiinta labadan firqo ayaa dalkan u arkay meel ay si fiican ugu faafin karaan fikirkooda gaarka ah iyagoo ka faa'iideysanaya bulshada waddankan ee la daala dhacaya faqriga kuwaasoo ku nool wax ka yar $2 maalintii tirada hoggaamiyeyaasha kooxaha islaamka ayaa xad dhaaf noqotay waxayna gaarayaan ilaa iyo 6,000 oo hoggaamiye diimeed oo midba midka kale uu ka soo horjeedo kuwaasoo leh dad taabacsan dhowr jeer oo kala duwan ayaa la isku dayay in la mideeyo firqooyinka iyo kooxaha muslimiinta Suriname isla markaana manhajkooda diiniga ah la saxo laakiinse ugu dambeyn waa lagu guuldareystay ilaa hadda muslimiinta Suriname waa kuwa aad u saameyn yar marka loo eego badnaanshaha tiradooda guud iyadoo la filayo in islaamku uu noqdo diinta ugu saameynta badan dalkaas marka laga qiyaas qaato tirada guud ee muslimiinta dalkaas dhinaca kale kala duwanaanta luqadaha ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mushkilad asaasi u ah kala qoqobnaanta bulshada muslimka ee dalkaas taasoo caqabad ku ah mideynta dareenkooda iyo fikirkooda waxyaabaha cajiibka ah ee dalkan Suriname ka jira waxaa ka mid ah tusaale waxaa jirta koox muslimiina oo ka soo jeeda dalka Indonesia kooxdaas ayaa lagu magacaabaa kooxdii galbeedka dadkaasi markay joogeen waddankoodii asalka ahaa ee Indonesia waxa ay salaada u tukan jireen jihada galbeedka sababtoo ah kacbadu Indonesia waxa ay kaga beegan tahay dhinaca jihada galbeed dadkaas reer Indonesia waxay markii dambe u soo haajireen dalka Suriname soo arrin la yaab leh maaha haddii aan idin iraahdo weli waxay u tukadaan jihadii ay u tukan jireen markay joogeen dalkoodii Indonesia haa waa arrin xaqiiqa ah dadkaas ka soo haajiray Indonesia haddana ku nool Suriname ilaa maantadan aan joogno waxa ay salaada u tukadaan jihada galbeedka taasoo ka dhigan in kooxdani ay salaada u tukadaan meel aan ahayn qiblada kacbada sababtoo ah marka la joogo Suriname jihada saxda ee loo tukado waa jihada bari waayo kacbadu Suriname waxay kaga beegan tahay jihada bariga arrintani waxay tilmaamaysaa in dadkaasi aanay waddanka Suriname ka helin cid ay kaga daydaan diinta oo saxda isla markaana barta aqoonta diinta islaamka intaas ayaan ku soo koobayay warbixintii dalka Suriname.